بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تعرف هل كان هذا بدل كمريه الهوشي أي ما تفرجه أن عشان أي بفروه أي ليسوا كعيي قدوميهم راعين ملاوح السلم مدح وينها كان استقالت هذه أورين العشقات كي تجيسه وافو خير دوره وحال ليسوا كعيي هل كان إيران قولها دحا أكل بي استيداد هركينو مانتا مددير كبعدي إيران إذن كسو عليو حلكي قدومية كل مية أظهري بو إقمتين أو أي مانتا أي إيرانتا هاي إيران كوها بونتا هاي مدد ير إحل هامر كالله إيقا شبعيدا كهاني إيران كسو هور مريو oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhigi cusub ugu shubo oo gudoomiye cusub loo doorto saal darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka digay xilka gudoomiyaha oo u yaalo golaha dhexe ee gudoomiye waan ku mahadnaqayaa dar dheer baan soo hayay oo xisbigu ii doortay oo igmaday oo igula soo shaqeeyay وأنا مرقرة واحد دبعتها حق حزب جاي جبرين تدو أنا أكسن كوريان وأنا أكسن هدو كورا دحي هاي هي هدو فريتي هاي هي هدو هاي بدو تجا قرب كده يرد يك هواي كوا طلقات بدن طرفا أذك بيجلسوا بين آدي آد بردك مغنى يا سيد أنصوش قيس هوش قرب تير بان أنا بدومي هوش إذا كنت كنا عيسى وارد كم هذا waxaan raacinayaa xisbiga dimuqraadi qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagayaa waan u baahanahay xaq u leeyahay laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay xoogaa laa xaq waxaan u leeyahay inaan keeno fikraddayda iyo proposalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oo ka codsanaya inuu ugu raaco aan soo jeedinayo aan isleeyahay siyaalo badan awgood oo sheegi doono ayaa ugu habboon tahay in gudoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodayo ayaa tabad ka boodaa. Ninka yar baa la isku qabtay, da'diisu waa intee? Ninkaa yara tabad ka boodaya. Odayaasha qaarkood waxay dhaheen waxay ku xiran tahay qofka baaxaaligiisa. قفك يا بحالي وحنا نكرى mindset سو قفك وفكرة هذه الجر مركا وحنا نكرى دو فضوي هاي بقى تاك تبع بتشوفي ترى ذي كبر ده وانا يرى فضو بره وانا يرى أما وانا فضو حجم كل مية رك بدر وكم ده أو هن قال تاجي أو دور يجي إلى لغدان دنيا حجم كل مية هذا هو مريري يجي حقنا أوله كرتيه ده يرى كره oo xubi waa inay wada yeeri karto ayaa jira oo ka hanfafay oo sugu waaya maalinta la soo dhigaayo golaha xisbiga dhexdiisa gudoomiyaha xisbiga uu shirka qabsanayo dabeetaana boodka ka booday oo meelo kale u booday halka waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mid a guddiga fulinta ka mid a odayaasha ka mid a oo muddo shan iyo afartan sannadooda inuu cidiso oo uu taageero uga hawl badan yahay uu ka halgamadan yahay mooye aan weliga oray dhisa xataa xilalka imika ayaa lagu soo jajuubay hadduu wasiir hayo hadduu xilka la hayo nin in xil uu haya lagu soo jajuubo war tag war ugu garsanaado oo imika adduunka aanu isuga garan mooyaane shan iyo afartan sannadood bal waxaa la soo sheegaa محمد كاهن أو عيد كودي إلي براها تبتما لقلي وحا حويه حزبي SNM صدحي استيتك قدومية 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 حسبوها كانوا الوقت انتي كدب بيسي وحنا دوري لي يسقو داهان يدى دار أهان بق وقمضن مر والبع علم مستافري علم سريحي علم سريحي
kulkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa raggii soo qaaday buu hayay inay isaga hala keenay soo dhaafiyay isagoo seniority badan iga leh waxayna tahay dhammaanteen inay sharaf inoo tahay dadku dheer isu qadariya wanaagsan soomaalidu xabaash ma isku ammaantahay oo ninka waxa jira oo sheegtaaye waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus loogu leeyahay maxamed ka ahayn xad maanta in loo doorto guddoomiye ah xisbiga kulmi inta af soomaaliga taqaanaana way taqaanaaye inta aan ku sheegayna waxaan filayaa nin iga murag furan mooye nin wax ka sheegaya inaanu jirin sidaa darteed waxaa soo jeedinayaa in loo doorto marka shugduubku hawshaa galo waa soo jeedintayda tanka kale uma diidani laakiin waxaan ma ixtiraam ilayhiina intaasay aniga maanta ila tahay ragga tartamaya horta marka xisbi wax dooranayo guddoomiyaha xisbiga dhibaato way baa haysata wuxuu noqdaa markaysa soo galaya caan waxgaradka iyo karmeedka iyo ragga adee kartida hoggaanka iyadoo karti lada raga doorma markay soo tartamayaan iyagu waa la arki doonaayo odayga reerka guddoomiyaha xisbiga waxuu noqdaa ninkii la yidhaha aabaha iyo hooyada keel cadaaba markaasuu laba daymooda uhaa midna uma quuli karo anigu laba kulmiyo oo tartamayo halka yimid maanta markaasaa weega midna gacan taagan maayo midna gacan u diidi maayo halkaygaasaan iska fadhiyaya guweystaa leh waayo waxaa taageeraha aabaha iyo hooyada keel cadaaba taana xilka ay farayaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu